hay-adda wadanigae ayoda oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee unisef u s wasaaradaha caafimaadka biyaha iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka somalilan waxay kula wadaagayaan fariin caafimaad oo bulshada ka wacyigelinaysaa ka hortaga xanuunka shubanbiyoodka maadaama lagu jiro wakhti roobaad ayna dhici karto inuu ka dhasho cudurka shuban biyoodka oo ah xanuun si fudud loo kala qaado oo uu keeno jeermis ama bakteria laga helo ama ku nool goobaha aan nadiifta ahayn iyo biyaha wasakhaysan shuban biyoodku waa cudur si deg deg ah ama fudud u faafaa wa oo aan wakhti siinin qofka kuna abuura shuban daran matag fuuqbax halisna gelin kara naftiisa shuban biyoodka waxaa laga qaadaa cunista ama cabitaanka cuntada iyo biyaha kuwasakhaysan bakteriyada keena xanuunka shubanbiyoodka taabashada saxarada iyo sidoo kale taabashada jidhka qofka uu haleelay xanuunka shuban biyoodku calaamadaha lagu garto xanuunka shubanbiyoodka waxaa ka mid ah shuban xaddhaaf ah kana badan saddex jeer maalintii matag daal iyo tamardarro shubanbiyoodka haristaa waxa uu keeni karaa garaaca wadnaha oo si dhaqsaa hoos ugu dhaca fuuqbax kaasi oo keena tamardari iyo xataa dhimasho haddii aan si deg dega loo daaweyney calaamadaha lagu garto fuuqbaxa waxaa ka mid ah haraad tamardarro daal indhaha oo guta iyo sidoo kale maqaarkuu dib u duubmaa shubanbiyoodka waxaa u nogul caruurta yaryar dadka waaweyn dadka la nool xanuunada iyo sidoo kale hooyooyinka uur kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu yarayn karo dhimashada shubanbiyoodka iyo inuu fido waxaa ka mid a in qof kasta oo isku arka calaamadahaasaan soo sheegnay uu cabbo oo aarista fuuqcelinta si deg degana uu u booqdo xarumaha caafimaadka ee loo asteeyay daaweynta shubanbiyoodka xanuunka shuban biyoodku waxa uu ku badan yahay meelaha <laughs> ay nadaafadoodu hoosayso sida goobaha qashinqobka wadooyinka biyuhu fadhiistaan iyo musqulaha <laughs> sidoo kale waxaa ka mid a goobaha halista shuban biyoodku ka dhowdahay xaafadaha isku rarhanta ah ay dadku ku badan yihiin kaamamka barakacayaasha meelaha bulshadu biyaha ka wada cabto sida berkadaha ceelasha iyo ballayada haddaba adiga oo ka ilaalinaya halistiisa bulshada iyo qoyskaagaba raac tallaabooyinkan si joogtaa u maydh gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabun iyo biyo gaar ahaan markaad musqusha kasoo baxda iyo sidoo kale ka hor cuntada cunisteeda isaga qaad qashinka si haboon adiga oo basrinaya biyaha la cabayo oo la nadiifiyo ama la karkariya waxay kaa ilaalinayaa in uu jeermiska keena shubanbiyoodka kuu soo gudbo ka fogow cunida cuntooyinka aan sida habboon loo daboolin mar kasta iska maydh midhaha iyo khudaarta inta aanad cunin ka hor cuntada oo si fiican loo kariyo lana cuno oo diiran waa tallaabo kale oo ka hortegaysa shubanbiyoodka joogtaynta naasnuujinta waxaay iyaduna difaacu tahay caruurta oy ka ilaalinaysa jeermiska keena shubanbiyoodka fariintan waxaa idiin soo gudbisay hay-adda wadanigae ayoodah oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee unisef u s aid wasaaradaha caafimaadka biyaha iyo hay-adda qaxuontiga iya barakacayaasha qaranka somalilan